نقعد عرب تطرن حو أمو ذي خوي عبي معنا قبن وقفنا ميل يتشوقن وصفحنا مرة ميل اسكسار لها والله يا That must be hard, I've been waiting for too long. Why are you not? Well, I need to get up to the turn. I've got to get up to the way. Hi, Laura. Hey! Are you okay? How are you doing? How are you? Hoya. Assalamu alaikum. Hoya, assalamu alaikum. Alaikum salam. How are you doing? Where is he? Hoya, man, I'm going to get up to the turn. I'm going to get up to the turn. I'm going to get up to the turn. waxaan ka qabanay ana garnay aaway isaga hadda hooy maxaa ka qabanaysa maalin kasta waxaan ka qabanaysa in kan male hee ninka aniga caa meeshan imaan imaan la ifra u baahan aniga kulayba aaway isaga hadda kor u saaray hooyo hay hooy ninka iga fur iga fur hooy ninkan ma iga fur hooy ninkan kisoo weegaga dhamaatay ninkan i dhageyso waan ka furay warqadaada hadda ka qaaday aad ceed u soo biximayso laakiin markaan ninka ka fur isoo fiiri markaan ka furo naag Soomaaliye caadadeedana qana hooy samadayda kamis hadhow taaniga barada iga tuur hooy aniga bis waay aniga way iga dhamaatay way ka dhantahay way iga way ka bis waay hooyo bas aan warqada kaga qaadayna mari hadaan ka qaadayo yada isla socota afar taba hooyo hadda waan labistay timahayga ayaan subsaday makeup kick macaa subsaday waan sheeday marka hadda aan bixirbay waa asagna mariyihiisa xirtay maalin kasta sidaas ayuu sub marka waro meel ma aado mariyihiisa u diyaar yahay kabihiisaga muxuu doonayaa markaas ma aqal ma duu xaqeedu socotay isku diyaar hooyo kabar asaxbina la nafray soo aniga kabda asxaabeena baad ayaa u dhigayno stress relief ah pretty much oo maxaa la ida need u dejinayna soo marka waaba kanaaba maxaa xadmihi makeup waa subsaday ah way isaga hada halku jooga hada kabihiisa mariisu xirinaa uu jooga hooyo ilmihi ma iga ilaalinayo aniga ka meel u socdo oo arkay maaba istiyaariyayba ninkan kabihi abirto uga horeeyaba control ka asad iyo lagu ku haya markaa hooyo meel ma aadi karo ninkan wuu igu wariyay meel ma aadi karo telefoonkay wuu baara maxaa la dhahaa ii sheeg wixii soo wacay wixii kale text message ka wax qisaas uu baaraya musqush ma way ku soo dabaqala hooyo demad ii sheegtay in xanuunsan baad meesha ku haysataa ninku u baahan hooyo ninkan waa ninkii boqol jeer ma xanuunsan aniga idinka wax ka qabeenina hooyo idinkii aad baaxsa wax kama qabeen maxay tahay controlka hooyo aniga ninkan he's been controlling me suxun ii daba socda hooyo ninkan meel ma aadi kari oo xalfad ma aadi kari events ma aadi kari bridal shower ma aadi kari baby shower ma aadi kari hooyo maalinta makeup kaga iyo timeega subsada qarsh iska leeyahay hooyo asagana kabiisa hooyo oo horeysa ninkan oo kabiisa aba irinta u taalaba hooyo inuu ninkan u baxo I'm tired hooyo laguma controli karo in lagu controli aad isku keeno saddex arur control ku dhashay ilmaha kooban marka dhashay miyaran koodan ninka bar inaad baxdo ilmaha ka reebe soo hadda aad isku ma soo gaarsiin say lagu control kara saasad u eegtahay intaasad leegtahay aniga layma controlin waligaa layma controlin aabahanayma controlin afarti ka dambaysanayma controlin loan line baan u leenahay strong woman lana ma control say lagu ka tumaynad waa la taaba doonaysa ma mariya ka tabanka usoo dhibaatahay sayd guriga ku xidnaanaysa ma guriga lagu xidnaado waqti waa lagu wada waashay habli guriga ku xidnaayo isagoo kala qabeen malaa hooyadii ba aasnaan jirtay sayn guriga lagu waashay way wada waasheen wax doonaysa in anti depression lagu qorod waalato sayd depression lagu dhacay ba depression ta ka badma jiro ma ba ogolaan kartid ma ba ogolaan kartid talqadaadu ku siinaya caawa wabilaa toofiq saaxiib saaxiib hooyo wasaas weeyaan igu yeed waaba kanaab ahadka bismillaah mahawa khala hooyo wa soo fariiso hooyo maxaa qaldan maxaa qaldana ha maxaa qaldan maxay tahay i dhageyso yiri dhageyso hooyo inaan tan aanu kuma siinin ka tabankaaga inay sugnaato samad fahmi hay samad fahmi inaanta waxaan ka doonayaa caawir qadeedina soo shalay anaa ku sii maanta aan kala noqdo maxaa isku jijidanay maxaa buuq keenay maxay maalin walba iyadoo oynaysay isoo wacaysa iyadoo inay yara islaamiyay aniga ilaaga bay leegatay meeshan wareer weyn ba ka socda hooyo macaan inantan warqadeedu ma ka doonayaa wax kale imaba maraba aba yaraatay dalqadeedu si waan ka haysanayaa iyadii ilmaha haba hooyo shaydaanka iska naar shaydaanki shaydaanka la naar yar ku jooga waa wiisa qabaay maxaa shaydaan ii keenay hooyo macaan horta anigu hooyaday baa tahay xil iyo xigto iyo xishood iyo xaq dhowr baan la kala mudan yahay waxa soo dhan aad ku ciyaaray waxa soo dhan xil iyo xigto iyo xaq dhowr iyo waxa soo dhan aad ku durduriyay inantaan habeeniye maalin oo ilaysa ee kugu dul dhamaatay inaad waruhayn warqadeeda iska sii hooyo shalay aanaa ku siiyay maanta aanaa kaala noqday hooyo hooyo macaan gabadhaani horta maxay ku ooysay samaxay ka xanaaqday dibka guriga yaala maxuu yahay horta hooyo macan ayada ma wareysato ma weydiiso ma qofla yiri baad aragtay ridaha ka bixid waa qalkun ku xidhnaa inantu ma inay walaa taabada wanaasa baad baa isku noqday qofla yiri guriga ba
أردتك كم هو هذا الدون كم هو هذا اللي كرنا إن شاء الله أبهي بامع يا أبهي أنا ده أبهي ده كسيء مزانة كسيء ما هو ده سين هو سين قوة سين ما أنا ده قال كي غير أنت كسر الدون أبهي ده أنا خوكو يار ما أنت أنا أبهي ما تشوكو أبهي ما تشوكو مر كم إيش أنا أبهي هو يلا بدو كاين أنت أنا دل هو يمع استجدا ما إنه مر من ما إنه ين أنت ورخ ده رزق كسي أبهي ما تشوكو أبهي هذا آخر وعلسو مقالة ما تشوكو هوي هوي حبيت يينا نسجي كذا شيء كذا يينا المقالة ذكي أقل كأنه يشوك تهو يعاو شيء كذا يينا المقالة ذكي هذا هذا محاط هوي حلو عركتها أنا حلو أنا عركي أنا تينا نسكت فص فص ورخض هذا السيسو ورخض هذا ها unknown caller واحد هوي hello yes it's me speaking you've got to be kidding me man No way! $4 million we're talking about? So I won the lottery. Oh my God! You know what? My mom used to say you're the luckiest kid I've got, but I've never believed it until today, man. Man, thank you very much. I don't even know what to say, I swear to God, man. Thank you, thank you. No, tomorrow, 9 o'clock. Alright, see you then. Oh, thank God. Alla du'adi hooyaday. Wallahi wa shaqaysa wallah. Alla ilaha wa adha mahala. No fucking way. Oh my gosh. Hoyo, sorry, telephone I got so gale. Hoyo, ma'am, sorry. Maha halno aha tiri marka. Hoyo, awad bilam shitarjana, Hoyo. وها حل دينا عرورتي نير انا المستقبل كودا كفكرتان وي ما ريركي نينا هاي ستان درسكو نونا اذا مقا هاو شنو انا يقل كان دافي نادي قونا ما دي مقليسا اياني هوي ما دي مقليسا اقوم مقلوها عرورت هذا يا نين كاد يا رير كاد وين ادسكو هاي سيدي اه والله قبل ابقى يلا تماما مقل كرهوي هوي شيدان كيسك النار تدوا وين باتين هوي حشوضة هوي هابين والبايسو قورنين انا وحشينا قلي ما مقلسا يا اكو مقله هو يعني محل ميك اب كان بلاش عمر صدى لكن حقك و خي ايغه ما اسكو تركي ما هنا انا ما استعنين بوي ما انت تاون كو كرمي وقت ما نكك جعلا ها شيطان كيس كان اسك عيارا هون غير كاد يا عرورتاد ساسان ندين كو اوغه شيطان كيس كان عاود بلا ما شيدا هبين كلي انا هلكا هبين كايسو دحما حسن كو كفي هيسو مرينين هلكا ما يا هو ما بدا عيسى قد واحد كبينه واحد ما قان والله وين اللي قبل بيد هاي ويدين بوحي ها وين اللي قبل ويد بوحدان ما مقليسا يا شدان كسرنا خير باكو قبي وناك سنه هوي ويدي ريكو دو دعيين ما مقليسا ما شاء الله يا سي مقليسي حروف تاد يا نينكا سدا لوغا ادكادو تي كو تلمامي ماي انا كو دالاي انا كو دالاي سو ما غرنيسي رير كاغا كو ادكو ما مقليسا فورتان دمبنا يا كان مقلي هيدا يا هارون فريد مدي فريد اي دينا لما فريد هويا هذا فردك كهل السيد congratulations baby number 4 number 5 هي مخلصة عود بالله مشان شيطان وبح ارورتي مركا سو قعدو اقل كفوح بالو شيطان ما مخلصة فوح حريق لو هويا ساسان اسكو قلنا ما انا انقر هو قبر والله اي دون نو هويا اي دون نو هويا ان انت دي حالك دون مره هنا خير كادن كوغو حالك مره يا هويا يا خيري انا بدي لك كذا تي ساسن سكوبنا ابو وانا احسن الشيخ هو افغان باين كان دال كفر ادكم ما شاء الله يا هوي يا ودك عبري ودك ودك علو اوغو يلا حفره ارورتي أعوذ بالله منش ورني الدنيا ذننا وحبا عرق وان ياب عرق وليك بابو حبا كله يطورا وحبا عرق يا موجي تابرت افك انتو لأكا
cid afar intaa la egyahay ba ilaahay wax iigu dara waxa isugu keen dufta waayi wada gabar yaxaasa habar yaxaasa oday waa horey yaxaasuubay cid wada yaxaasa urwa waayi gabadhaa inaan ka cara ehel isiidaay waa cid wada qaybta lacagta qaybta lacagta oga shido cid waxa waaye gebi wadba dhuunta buunta waxaa martay aan loo bridge balahayn ninka xumaa gabadho walaashiga maalin walba dhibay ninka uu siiyaa adam iga soo wacday waa way soo wacday war waxaasi ma jiraan hooyo maxaan jirin gabadh maalin walba ooreysaa war waxaasi ma jiraan laaxada guriga imid bahaay ma jirto waxba ma jiraan oo waxay ii sheegay isma beenba waxaa iska yara sheeko sheeko weyaan waxaasi ma jiraan shaydaanka iska maa xagee ka timid oo hadda aniga hadda jiimka ka timaa jiimka ka timid qaraam haye saaran dadka ugu soo yeeyeen ila ka hamay waxa ugu daawadaan waxa wax ka wada sida yihiin qiiq oranaya tabar iyo aqal ay ku yibsadaan male saasay noo soo wadeegeen hadduna way kugu xamarayaan imkana sankay la soo raacayaan imaanka leedii ka qaadayaan